dhageyso wararka codka gobolada dhexe. Labada subaxnimo. Todobada iyo barka duurnimo. Labada habeennimo. Afarta iyo barka habeennimo. War helaa tala helaa yuusan ku dhaafin wararka codka gobolada dhexe. Duhur wanaagsan halkani waa codka gobolada dhexe waxaad ku soo dhawaataan warka duhur qodobada aad ku dhageysan doontaan maantana waxa ugu waaweyn kulamo xal raadin oo ka bilowday degmada Buule Barde kadib banaanbaxyo shalay halkaas ka dhacay taliyaha ciidamada booliska Puntland oo shaqadii ka joojiyay taliyaha qaybta gobolka Nugaal Soomaaliland oo ciidamo hor leh ku daabulaysa buuraleyda ceer gaabo halkaas ay ku sugan yihiin ciidamo taabacsan Corneil Caare ololaha bilic soo celinta magaalada Cadaado iyo furitaanka wadooyinka xiran oo wajigii labaad galay wabiga Shabeelle oo ku fatahay deegaanka Horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha dhexe odayaasha dhaqanka degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan oo fariin adag u diray ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti kuna eedeeyay in xasuuq iyo caburin shacab ay ka wadaan degmadaasi akhbaaraadka caalamka warka duhur ee maanta aad ku maqli doontaan waxa ka mid ah Mareykanka oo ansixiyay sharci taageeraya muslimiinta dalka China warar ku saleysan xaqiiqada ka dhageysa mar walba warbaahinta codka gobolada dhexe idaacad lagu qabo kalsooni la hubo wararkeeda waa warbaahinta codka gobolada dhexe warmoog waa qof aan la socon wararka codka gobolada dhexe ee ku xirno oo ka dhiga weelkaaga koowaad codka gobolada dhexe mar kale duhur wanaagsan waa 4 taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad ee December sanadku waa 2019 qodobadaas aad maqashaan waxay ahaayeen warkeena duhur ee maanta ku wada ugu door karoon wada jir waxaan idin kugu waramaya anigu waa Shafiic Sharif Maxamuud iyo Cismaan Maxamed Axmed imikana warkiyo faahfaahsan kulamo xal raadin ayaa waxa ay ka bilowdeen degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan iyadoo shalay magaaladaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo qasaare geystay waxa xaaladda ganaasho laga dareemayaa degmada Buule Barde ee gobolka Hiiraan halkaas oo shalay ka dhaceen banaanbaxyo dhaliyay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac banaanbaxyadani oo shalay ay dhigeen qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan degmadaasi ayagoona ka soo horjeeday safar uu halkaas ku tagi lahaa wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Hiir Shabeelle waxaan rasaas ay fureen ciidamada Jabuuti ee ka tirsan hawlgalka AMISOM ku dhintay hal ruux halka laba kalena ay ku dhaawacantay maanta waxaa furmay wadooyinka ganacsiga isku socodka dadka magaaladaasi iyaduna ay xirantay shalay kadib markii banaanbaxyada rabshadaha wata ay ka dhaceen dhinaca kale wararka naga soo gaaraya magaalada Buule Barde ayaa waxa ay sheegayaan in halkaas ay ka bilowdeen kulamo xal lagu raadinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaaladaasi kulamo u dhexay wafdi uu hoggaaminayo la taliyaha sare ee taliska xafiiska madaxweynaha ee maamulka Hiir Shabeelle oo ay wasiirro ay qayb ka yihiin iyo odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inuu halkaas ka socdo si xal loogu helo khilaafka halkaas ka taagan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo odayaasha dhaqanka ayaa waxa ay ka soo horjeedeen maamulka cusub ee degmadaasi dhawaan ay u soo magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hiir Shabeelle kaasi oo dhaliyay khilaafka ka jira degmadaasi taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa shaqo ka joojin ku sameeyay taliyaha qaybta gobolka Nugaal ee booliska Puntland sida warkan uu garow uga soo diray Cawil Cali taliyaha ciidanka booliska ee Puntland sareeya Gaas Muxidiin Axmed aw Muuse ayaa shaqada ka joojiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal gaashala sare Muumin Cabdi Shire ila dhanka amniga ah oo idaacadda codka gobolada dhexe ay la xiriirtay ayaa u xaqiijiyay warar sheegaya in labada mas'uul oo khilaaf hoose ka dhaxeeyay toddobaadyadii la soo dhaafay isla markaana aysan wax wada shaqeyn ahaysan dhex marin sareeya Gaas Muxidiin Axmed aw Muuse taliyaha ciidamada booliska Puntland ayaa digreetada uu shaqada kaga joojiyay taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Muumin Cabdi Shire waxa uu ku xusay inuu amardiida uu sameeyay sidaas darteedna shaqada laga joojiyay
عول علي إذا عدى عدك قبلها دحى الجروة سومالي لان ايا عيدا مهور لاجي سي بورالي دا عيري قابو حالكا سو يكو سوغيهين عيدا ما تتابعسان كورناي العاري ورارك النغسو غاريا قوبل كساناق يا وحا اي شيق يان ان عيدا ما كتسان مامولك سومالي لان اي بوحدافيين ميلكو دا بورالي دا عيري قابو حالكا سو يكو سوغيهين عيدا ما تتابعسان كوا كورناي العاري يدقالك كولتي را مامولك سومالي لان ciidamada fara badan oo ka tirsan kuwa militaryga maamulka Soomaaliland ayaa waxa ay ku sugnayeen deegaanka Tugareq iyo deegaanka ku dhow-dhow hase yeeshay waxa la sheegay in ciidamadaasi laga qaaday isla markaana la geeyay buuraleyda Ceyrigaabo gaar ahaan buurta loo yaqaan Karin ayaduna buuraas ay ku sugan yihiin ciidamada Korneyl Caare dadka ku sugan magaalada Ceyrigaabo ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegayaan in ay dareemayaan cabsi ku aadan in dagaalo ay dhexmaraan ciidamada militaryga Soomaaliland iyo kuwa taabacsan Korneyl Caare Korneyl Saciid Cawl Jaama Caare ayaa dhowr mar oo hore waxa uu dagaal la galay ciidamada ka tirsan kuwa Soomaaliland isagoona weeraray saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliland waxaana fashilmay dhowr isku day oo la doonayay in lagu dhexdhexaadiyo maamulka Soomaaliland iyo ciidamada Korneyl Caare isagoona Korneyl Caare hore uga tirsanaa jiray ciidamada Soomaaliland hase yeeshay dhawaan iskaga baxay ololaha bilicis soo celinta magaalada Cadaado iyo furitaanka wadooyinka oo maalmihii la soo dhaafay ka socday gudaha magaalada Cadaado ayaa galay wajigi labaad waa kan Cabdullaahi Haaji oo ka warbixiya taa magaalada saxaxulis ayaa laga qabtay sida garamaysi asbuucii hore iyo asbuuc aan dhigay isla oo maanta ay tahay arbaco ka arabaya magaalada laga hayo oo waxa la qoray deegaanka deegaan ku xirmaan waxaana ka shaqeynaya ururka horumarka iyo bilicis socodka magaalada Cadaado ee taageera ka helay maamulka degmada Cadaado sida la socotay Cismaanow shaqadaas isaga aad u adag ayay ahayd bulshada reer Cadaado shaqay aad u qayb qaateen iyo dadka bulshada ah ee magaalada Cadaado si dhaqan ganacsatada odayaasha haweenka dhalinyarada shaqada loo kala harinay ahayd marka shaqadu waxay sii maraysaa meelaha ugu dambeeyay ee dhinaca gabadhnimada hadda waxaa la joogaa gudoomiyaha gudiga oo horumarinta iyo bilicsanaanta magaalada ee maxamed xasan cabdulle maxamed ku soo dhawayay cabdi gudoomiyaha dhexe adiyaran damaan ugu mahadcelinaya shaqada kala duwan ee gaadiidka iyo ee baabuurta kala duwan oo ku qeybgalay mashruucan waxa kaya damaan waxaan mahadcelinayaa gudiga ee waqtigeedii qaliga ciidiyin runtii ee soo koonka barka shaqaynaya wadada damaan waxaan leeyahay ilaahay subhanahu wa ta'ala dadka haystay waqtigii iyo maalkii aad u dhigeen shaqada kuna meel fiican ma dhigta maxamud taake shaqada sidoo hore ay ka bedelmeen oo shaqada saaka magaalada waa la xiray saacadaha xadleed ee shaqada sidoo hore ka bedelmeen maxaa oo gaar ah saaka la sameeyay oo maasan tahay maamulka aasi maanta waa ka bedelmeen waana ka hortiray maanta waxaa la saxay wadada oo cabdigooda cabdigooda la qaaday ee intaas ay weerayaa waxaa la sameeyay inta la gooyay ee wadada hadii ay baabuur fiiro ku socdaan ma la sii karo inaad iyo fadhiin siyaasi maanta waxaa loo baaray ciidanka ee inuu soo urdiyo wadooyinka istaagaan gaadiidka loo baahday shaqadaas waa maanta adagaa la qabtay waxaan aad iyo aad uga ogaarayaa oo aan leeyahay sida qeyreeri saaduuna oo maanta xoogad soo gujaray aan raaligelin ka bixinaynaa waxaan leenahay inshaa allah waa shaqaa deegaankan anfacaysa arrintan inaa u soo laabanaysa alla dulqaato intaa sidaan iyo si lamida ay sababi socotaal waata isma sida gudoomiyaha meesha gaba ee shaqaalaha ayaa lagu jira maalintii ee deegaan shaqada la socota ee waa shaqo aad u adag ee sida gaba ee uga uu siyaasiyaasha iyo dadka wadada isticmaalayay uu iga raali geliyay ayaa shaqada sida ku socota Wabiga Shabeelle ayaa ku fatahay deegaanka Horle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wabiga Shabeelle ee mara deegaanka ka tirsan labada Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ayaa waxa uu fatahaad Horle ka sameeyay tuulooyin hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
deegaanada uu ku fatahay wabiigan saacadihii la soo dhaafay ayaa waxaa ka mid ah tuulooyin badan oo bari kaga beegan degmada Balcad sida Farabarako, Jameeco, Damaley, Faydhuxul, Yaqluw, Saydir, Koorama, Mukadheera, Barwaaqo, Wargaabo iyo tuulooyin kale. Waxaana wabiga uu baabiyay dalagyo fara badan oo beera beeraley halkaas ku sugnaa. Qof ka mid ah dadka ku sugan tuulada loo yaqaan Farabarako ayaa waxa uu sheegay in fatahaadda wabiga uu sameeyay uu ku baabiyay beera aad u fara badan iyo dalagyo ku beera isla markaana ay ka barakacan dad aad u fara badan kuwaas oo qiyaastii gaarayay 10,000 oo qoys. Dadka ka soo barakacay fatahaadda wabiga uu sameeyay Shabeelle ayaa waxa ay soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dadka ku harsan goobihii uu wabigu fatahaadda ka sameeyay soo wajahay cabsi fara badan kadib markii uu wabigu jabsaday biyo xireenno waaweyn kuwaas oo ku yaala duulaadka tuulada Xawaadli, iyadoona wabigu maalmihii ugu dambeeyay uu soo celcelinayay biyo aad u fara badan. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa horey waxa uu ugu dhawaaqay in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya hay'adaha caalamka looga baahan yahay inay qayb muhiim ah ka qaataan sidii loogu gurmi lahaa dadka uu saameeyay fatahaadda wabiga Shabeelle. Odayaasha dhaqanka Buula Burudi ayaa fariin adag u diray ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti, waxayna ku eedeeyeen in degmada Buula Burudi caburin iyo sidoo kale xasuuq shacab ay ka geysanayaan. Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka magaalada Buula Burudi ee gobolka Hiiraan ayaa waxay digniin adag u direen ciidamada AMISOM kuwooda Hiil Walaal ee Jabuuti ee ku sugan Buula Burudi iyo sidoo kale deegaanada hoostaga. Waxay sheegeen in aan loo baahnayn ciidamada in loo adeegsado shacabka, isla markaasina ay iyagu halkaas u joogan in shacabiga ay xasuuqaan beddelkeeda halkii ay la dagaalami lahaayeen Al-Shabaab. Mid ka mid odayaasha oo si adag uga hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu carabka ku dhuftay ciidamada Hiil Walaal xilligan ay yihiin kuwa loo adeegsanayo in awoodda shacabka lagu maqoonyo, hase yeeshee aysan ahayn arrintaasi mid sax ah, loona baahan yahay in ay la dagaalamaan Al-Shabaab xoreeyaan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan oo uu sheegay in Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Ciidamada AMISOM ee nimanka la joogay Jabuutiyaan, anaga waxaan filaynay Hiil Walaal in noo yimideen, maana inay dhammeeyaan anaga kama filinayn. Haddana inay dhammeeyaan ay ugu talagaleen, sababtoo ah ninkii beeba soo kacsaday oo ciidan inventory soo watay oo dad masaakiin ama derbi iska fadhiyo ee nin askari oo waxba kulahan shaqo kulahan, ninkii xabad ku bilaabay ee ninna ku dhintay ninna ku dhaawacmay, dadkaas waxaynu ugu talagaleen inay dhammeeyaan. Ilaahasa qabnaa, hadday wax dhammaynayn ama ay wax qabanayn waa ka shabaab ka saxlas jooga shabaab aadan inay anaga qorogan ugu barooweed oo barooba ay noogu dhigaan midanka filinayni maaha. Ciidamada Hiil Walaal midanka filinayni maaha, midanka sugayni maaha. AMISOM waxaan ku dacweynaa Jabuuti inay dhinac noo dhaafiso. Jabuuti waxay noo qabanimale inay dhinac noo dhaafiso, sababta maalintii ay bulbur timideen 6 sano la jooga ilaa hadda waa la shaqaynaya dhinac kasta la rukmanaya. Hadda saaki qorshe aynu qabteen qorshe aan ka filinayni maaha. Dhegeystayaal, weli waxaa la socotaan warka duhurii warbaahinta codka gobolada dhexe FM-ka 89.9 MHz ee naga dhageysanaysaan. Markana aqbaaraadka dabada, xubnaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay meel mariyeen sharci hormarinaya waxa loogu yeeray xariga aan sababta lahayn jirdilka iyo dhibaateynta xukuumadda Shiinuhu ay ku hayso muslimiinta Yuuga ee ku nool gobolka Shiinwa. Xubnaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay ku baaqay inuu bartilmaameedku noqdo cunaqabateynta la saarayo xubnaha ka midka ah madaxda dowladda Shiinaha sida xoghayaha xisbiga Shuuciga ah ee ismaamulka gobolka Sinja. Sharciga ay meel mariyeen xubnaha aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu u baahan yahay inuu ansixiyo aqalka sare ee madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka China ayaa wuxuu arrintaasi kaga jawaabay hadal calale, kaasi uu baraha aqalka sare ku tilmaamay sharciga ay soo saareen mid nacayb iyo xaasidnimo ay ku dheehan tahay. Guud ahaan waxaa intaasi ku dhaana warkii duhur oo aad kala socoteen codka gobolada dhexe FM 89.9 MHz. Cidda la yicida warkeenna uu sagay waxay ka daalacan karaan baraha internetka ku leenahay www.goboladaradio.net, Facebook iyo sidoo kale Twitter. Wada jir warka maanta waxaa idin kugu akhrinayay Cismaan Maxamed Axmed iyo anigu waa Shaafic Sharif Maxamuud. Warkan warka xiga nabaday.